ma wada socotaan marka qofka saa ku leedahay iyo ha duuf weeyney hadda adiga iyo radio gaagu ma wada socotaan umar abtana sidiisi leeg awl iyo jaamacadda carabta ayaa inoo sabab ahaa dawadayaal aadan baxnaan ayaa barbarkayga fadhiya aadan baxnaan waxa uu aqoon dheer ay isku lahaayeen marxuumka jaamac yare jaamac maxamed qaalib horta ugu horeyn adigoo ku soo dhawaanaya telefishinka m m t v muddadii aad istaqaaneen bal warbixin yaroo kooban naga sii بسم الله الرحمن الرحيم لله ما أعطى ولله ما أخذ إلهي صبري يا إيمان هكسي أهل جيسي يا أنت إسيقانين يا أنت واحتري ضليد ومضبى إلهي عجر هكسي جاوة معنا إسنقين إلى قوي وكنتك مددا isagoo uli shaqaale maayo anu markaasaan macalinimo lay qoray isna barewalu ahaa priisku barewale ka ahaa nin wax isbaray buu ahaa nin iskuul soo maray ma ahayn kuwii iskuullada ka soo baxay ama standard sevenka weliba uga horreeyey maxaydhaha priiska wuu dhaafay ilaahay maskax buu siiyey waxaa kale ilaahay ku manaystay qof naftiisa ka adag oon waqtiga lumin ayuu ahaa maalinna jaad kuma lumin maalinna hadal tare iyo makhaayad fadhi kuma lumin dadaal iyo tacab ayuu intaa ku jiray dadaal iyo tacab ayuu ku jiray waa kaa aan ku sheegaya minbadhiwole ilaa lecturer jaamacad ka dhigo bal faraq ah intaa u dhaxaysa waa haybad iyo manno ilaahay siiyey ayay ahaydee ma ahayn miduu iskuul u galay iyo miduu maxaa miduu dadaalkiisa ku helay ayaa arrintaasi ahayd jaamac darajo waloo biliiska wuu soo maray ilaa uu xukumay uu janankii biliiskaba noqday waqooyigan dhowr jeer ayuu laba jeer buu madax ka ahaa intii ka horreysay berbera uu ka soo shaqeeyey hargeysa uu ka soo shaqeeyey wuxuu ahaa nin hawlkar ah nin cadaaladda yaqaana nin aan beenta jeclayn oo weliba dadku way isu qariyaan isagu ka beenta sheegaya toos buu odhan jiray been alaad ama been baad sheegaysa nin aan sharciga jabin ku dhaqma ayuu ahaa markaynu eegayno iminka adiga iyo isaga waqti aad isla soo qaadateen oo xasuus kugu lahaa ma jira adiga waa jirtay maalintii cumar arta iyo ismaaciil cali abbakar la xidhay jaamac oo hogaaminaya intii dowladda ku jirtay ayaa aniga yimid waa ila ninkii afweyne hadalku waa naga xidhn bal orodo soo ka soo warhal wuxuu nimankaa la damacsan yahay marka waan isbiimeeyey waa wuxuu jeclaa table tenniska oo saacad baan table tennis la ciyaaray dabadna raggii cumar carte iyo ismaaciil cali abukar raggii uu isagu soo xidhay ayaan hor dhigay anaa wala berigii waxaan maqlayay ismaaciil dowr meel mara ayuu kacaanka ka qaatay mise talow been bay ahayd markaasuu ammaantiisii galay ya markuu dabinkii igu dhacay baan ida adiga iyo haddaa maxaa radiogaagu ma wada socotaan markaa qofkaas saa ku leedahay iyo ha duwaaf weyney haddaa adiga iyo radiogaagu ma wada socotaan cumar cartana sidiisi leeg awal iyo jaamacadda carabta ayaa inoo sabab ahaa cumar ammaan hadaa la hadal markaasu markiiba uu yeeray ninkii xogeyntiisa ahaa u yiri nimanka waxaan ahayn cadaadis shaqo qaran ayaa laguma eedayn karo nimankii ii soo diray markaa waxaan wari haddii aad heshaan dee sarkularkaana ninkii soo khaweysiiyey aad weydaanna da anigu cidla ii soo diray dabadna nasiib wanaag bahalkii aanu isniintii bay heleen dabana waxaa taa undaan haysanno si aan dembi kale adhowta meesha usoo gelin
arimaha dalka jaamac uu ahaa ninkii maalinta ragga uu waday isbaan jaamac ku jiray sareeban gaalkana ku jiray alxamdulillah hawlaha badan iyo hawlo kale aan halkan ka sheegi karin intaba ayuu kaalmadeeda iyo arinteedaba lahaa rag badan oo maanta mujaahidiin aysan sheeganaya isagaa ka waxtar badnaa anuu si gaaban arintaa u soo koobay ilaahay naxariistiisii naxariista allah ha siiyo ilaahay qabriga ha waasiyo اللهم ثبته بالقوم الثابت اللهم ثبته بالخبز اللهم باعد بينه وبين خدائه كما باعدت بين المشرق والمغرب يا الله وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح.